علي محمد حسين روبلا يا شركة دومياي شركة قلاء وزيرة حكومة فدرالك الصومالية وحلقها اللي ما أنت إنتي سببا أرمها الدور شوينك وحنا رئيس الوزراء محمد حسين روبلا وشجعي قلي إذا وزيرة إن أي مهم تاين ذلك أنا كقب صنطب دور شو ليس له وده أقولي هاي تعاس أور بهينتا يولي بكرجك تدا عالمي جاي جوب جو كطاي مركي وشركة سوق بجوابي أفيانك حكومة دا الصومالية محمد إبراهيم معلمه ويا أور بهينتا وش الرحي وحي الله راح نشركة قلها وزيرة شركة قلها وزيرة ما أنت وحى فري رئيس الوزراء حكومة الجمهورية الفدرالية الصومالية محمد حسين روبلا رئيس الوزراء وهرين وحى وربحين كون كسي قلها وزيرة أرمها الدور شوي إن كذلك إيو هرجلين تيجي ده والله صعدة وحى رئيس الوزراء هو شيء إن دمان دولة قبل ديادو أي صو درين إيو قبل كبنادر يسومالي لان جديدي دور شدة دمان تودنا دياريهين sida uu dhaqsaha badan xafiiska ra'iisul wasaaraha uu soo saari doono liiska kama dambeysta ee gudiyadaas oo dhan ra'iisul wasaaruhu waxa uu ku celiyay in doorashadaas ay noqon doonto mid furan ee warbaahintu ay goobjo ka tahay xogna uu saari doono sidii ay doorashadaas u noqon lahayd mid dhammaan dadka Soomaaliyeed u horseeda doorashada furan ra'iisul wasaaruhu waxa uu ku celiyay oo kale in qoondada haweenku ay ka go'an tahay isla markaana ahmiyad uu siinayo sidii loo sugi lahaana uu maaragtay xoog saari doono inta kadib ra'iisul wasaaruhu waxa uu aaday kulamo gooni ah oo isaga uu lahaa muhiim u ahaa waxaana shirka sii waday oo shir gudoominayay ra'iisul wasaar ku xigeenka Mahdi Guuleed Qadar waxa uu horeen warbixin laga dhageystay wasiirada amniga iyo difaaca kuwaasoo xaaladaha dalka iyo amnigiisa ka hadlayay su'aalana la weydiiyay sidoo kale waxa warbixin laga dhageystay wasaaradda gargaarka oo la xiriiray arrimaha gurmadka iyo abaaraha maaragtay howlihi u dambeeyay ay qabanayeen ugu dambeyntiina wasiirka shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu golaha wasiirada u soo bandhigay habraac shaqasiinta xogsada Soomaaliyeed ee dibadda waxaana dood iyo maaragtay falqayn kadib golaha wasiiradu ay u qaadeen cod aqlabiyada ayaana lagu ansixiyay beesha caalamka maamul goboleedyada iyo xubnaha mucaaradka ayaa isha ku haya dhaqdhaqaaqa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya kaas oo gundhig u ah doorasho la isla ogol yahay oo dalka ka dhacda cabdishakuur shaashaa warbaahinta city muqdisho